doorashada jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhacday ee ah doorashada baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee isku sidkan waa doorasho qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guul soo hoyatay marka hore waxaan hambalyeynayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland codeeyay mar labaad ka waxaan hambalyeynayaa dhamaan xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha deegaanada ee la doortay waxa kale oo si gaar ah u sii hambalyeynayaa maayirada dhamaantood oo ugu horeeyo maayirka caasimadda iyo maayirka xigeenka waxa kale oo hambalyeynayaa labada maayir ee maayirka gibiley iyo maayirka barbara iyo maayirka booramaba dhamaan maayirada oo dhan inta la doortay maayirka ciri gaabo aad iyo aad baan wada hambalyeynayaa dhamaantood iyagoo anigu ogeyn inay xisbiya kala gaar ah ka soo wada jeedaan haddana waa guul jamhuuriyadda Soomaaliland soo hoyatay intaa hambalyada ka bacdi waa runta cabdikariin axmed mooge liibaan wuxuu ku soo baxay cod aqlabiyad kayr caadiya isagiyo xildhibaan barkadba cod wanaagsan bay ku soo baxeen hambalyaale iyaga iyo xildhibaanadii doortayba tanaasulka uu tanaasulay cabdiraxmaan waan ku hambalyeynayaa gobonimuu sameeyey cabdiraxmaan waxa uu sheegay inuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka codsaday isaguna uu yeeray waxa kaloo si gaar ah u hambalyeynayaa garashada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland garashada madaxweynahana aad iyo aad u hambalyeynayaa haddaan halkaa ku dhaafo hambalyada waxa aan u yara galo intii aan joognay waxqabadkii haddaan ka yara taataabto dowladda hoose waxaanu qabannay luqmaanow waxyaabo ka mid ah kolley xilwareejintaan u dhigan doonaa muddada aanu joognay 8 sano ku dhow ama 8 sano iyo dheeraadka dowladda hoose waxyaabo fara badan baanu qabannay shaqaalaha dowladda hoose waanu sii labalaabnay ama saddex laabnay ta annagoo la dagaalamayna taariibka annagoo oo kor u qaadayna kobaca dhaqaale ee dhalinyarta waxbaratay waxaanu shaqaalaysiinay dhalinyar fara badan waxaanu dowladda hoose ugu nimay meel fiican oo ay keeneen golihii naga horreeyey oo uu hogaaminayay maayir jaciir maayir ku-xigeenna uu ka ahaa mudane uurcadde haddaba annagoo halkaa ka sii qaadayna waxaanu kor u qaadnay damdumiska oo halbowle ah hal gaadhiyo damdumisaa joogay iyo 8 qof oo shaqaalaha damdumiska oo dowladda hoose ka hawlgala halka maanta dhowr iyo 20 gaadhiyo damdumisa aanu ku tegino oo uu hogaaminayo iyo 300 in ka badan oo ciidan damdumisa oo isugu jira rag iyo dumar oo uu hogaaminayo taliye ciidan oo darajada jannimo uu siiyey madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Muuse Biixi ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo annagoo mar walba garab ka helaynaa labada xukuumadood xukuumaddu garwadeenka ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay iminka iyo xukuumaddu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waxaanu u dhisnay dhismayaal casriya oo dhammaan degmooyinka oo dhan ka samaysan waxaanu u dhisnay xarun weyn oo damdamis dhammaan waxaanu u tababarnay oo Hargeysa lagu tababaraa gobollada dalka oo dhan damdamisyadooda oo iminka ay gobollada dalka oo dhan ka wada jiraan damdamisyadii oo dhammay waxa aanu samaynay in ka badan 200 kilomitir oo wadooyina waxa aanu samaynay oo dowladda hoose ay samaysay faylashii dowladda hoose oo laga gudbay oo muddo soo jiitay maayey la xilligii Maxamed Xaashi ama xilliyadii ka horreeyay la xilligii Bilaar Rafle waxaanu u guurnay e-government waxaanu samaynay GIS system oo caalamka kala mid dignay caasimadii taariikhduna ay sheegi doonto waxa ay ku soo dhacayaan faylashii oo laga saxayay computerka waxa hadii ilaahay raaw nasiib u yeesho Cabdigreen oo la shaacin doona hadii ilaahay raa oo aanu sii samaynay in dhammaan sekad nambarkii iyo xaafad nambarkii iyo wadan nambarkii oo qofka boosta warqada ka soo diraya caalamka uu 3 nambar uu ku soo qoraayo oo tagsiilaha gurigaaga aan wali arag luqmaanow oo maalinta uu horeysa geynaayo faylashii oo dhan waxa meesha ka baxay dhibaatooyin fara badan oo markii aanu nimi annaga nala kowsaday ama sii jiray oo ahaa maayir kasta kii uu naga horreeyayna dhibay boos qudhaata oo 2 fayl ka wada baxaan 3 fayl ka wada baxaan taana ay dhibteedu ahayd in geometrikii marka laga bedelo degmada aan wax rinkoodi oolin oo kays ku haysteen oo kii cusbaa uga faa'iideysanayo laakiin maanta systemkani uu diidayaa haddii nin hore loo casayo in midba loo casayo taasina waxay yaraynaysaa hawshii ama isqabsigii iyo dilkii ka dhici jiray dhulka la isku haysto waxa aanu qabannay halka laguma soo koobi karo haddaan ka sii taataabto minaha yaryar waxa ay dowladda hoose qabatay qalab fara badan bay soo iibsatay warshad weyn oo asbal balaan aanu samaynay warshadda weyn crusherkii bay dowladda hoose leedahay asbalkii bay leedahay qalabkii bay leedahay kaam dhan bay leedahay oo aan wareejinayno oo aan hore u jirin runtii waxyaabaha faraha badan aanu qabannay waxaan la sugi doonaa waan kuu sii yara taataabinayay waxaanu la sugi doonaa haddii ilaahay raado maalinta xil wareejinta dee waxna waanu qabannay waxna way dhinaceen runtii waxyaabaha dhinacna waxaan ku rajaynayaa golahan cusub ee la doortay
inay dadku barbar istaagaan in waqti la siiyo Roma stood building a day maalin lagu ma dhisin Roma iyagana hal barbar istaago waqti hal la siiyo sanad iyo labaaba hal la siiyo dhowr bilood hal la siiyo yaan markaba mucaarid lagu bilaabin hal barbar istaago hal la shaqeeyo oo annagu koow ka noqon doona aniga iyo maayirki baa barbar istaagno barbar istaagi doona hadii Ilaahay raa iyadoon fulinin number walba amarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo halkan ka amray dhammaan wasaaradda daaqiliga iyo gobol in bana saabkaba madaxweynuhu wuxuu amray in la barbar istaago runtii golaha annaguna damiirkayagaaba nafaraayo runtii waanu barbar istaagi doonaa hadii Ilaahay raado in taana waxan kaga baxaya halkaas iyo wax qabadka aniga u dhigan doono wax qabadka badankiisa hadii Ilaahay raa lugmaano maalinta xil wareejinta runtii hadaba waxaan ku noqonayaa taa lugmaano istitnaasulkii uu ka shaqeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo og inuu Cabdikariin Axmed Muuga ka soo baxay xisbiga wadani isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland og inuu Cabdikariin runtii cod fara badan ay dadku ku doorteen ayuu madaxweynuhu ku amray dhammaan intii ka tirsanayd xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga kulmiye inaanay la tartamin oo uu kow ka yahay maayirka hore caasimadu haddaba gobolnimada intaa la eegay madaxweynuhu sameeyey waxaa ka ku dayasho kaga mudan labada guddoomiye xisbi mucaarid ee ku midoobay baarlamaanka waxaan leeyahay hal waxa leeyahay guddoomiyaasha xisbiyada halna waxa leeyahay madaxweynaha halna waxa leeyahay Cabdirasaaq xildhibaan Cabdirasaaq runtii wasiirka hore hawlaha guud hal waxa leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa leeyahay madaxweynaha hambalyo waad guuleysatay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baa guuleystay taariikhda ayay ku gashay mudane madaxweyne inaad laba doorasho samayso oo isku sidkan madaxweyne madaxweyne waxa kaa dhiman oo quraata insha allahu tacaala ood kuna guuleysan doontaa madaxweyne saddex eray in madaxweyne xisbiyadii aad furto oo la tartamo mudane madaxweyne oo guurtida markay warqadu ka timaado madaxweyne aad qaliga ku tuugto oo xisbiyada siyaasaddu ay tartamaan madaxweyne anoo ku rajo weyn jacaylka ay dadkaa ku jecel yihiin inuu xisbigaagu soo bixi doono madaxweyne waxaan halkan ka caddaynayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aanu madaxweynuhu u tartamayn inuu xisbigiisa kulmiye keligii guuleysto oo madaxweynuhu ku mashquulsanaa inay guuleystaan dhammaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu madaxweynuhu bixiyey 18 milyan oo doolar oo uu ku bixiyey inay doorashada jamhuuriyadda Soomaaliland qabsoonto halkii caalamku wax ka yar dhowr milyan 2 milyan 3 milyan waxa noocaas ay nasiyeen madaxweynuhu hadduu 5 milyan ama 6 milyan oo doolar ku bixin lahaa xisbiga kulmiye oo xildhibaan kasta oo baarlamaanka iyo deegaanka iyo maayir u tartamaya 2 milyan loo dhiibay ama 1 milyan daah kama saarnay inuu gudiga dalkaba kulmiye qabsan lahaa waxa kale qurux badnaatay inuu dalkaba kulmiye qabsado in qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland doorasho qurux badan uu qabsoonto oo madaxweynaha mucaarid iyo muxaafidba lagu amaano waxa aan leeyahay hadaba yaa loo kala sheekeynin madaxweynaha iyo baarlamaanka cusub yaa loo kala sheekeynin madaxweynaha iyo dadkiisa qaaliga ah ee uu doorashada u qabtay waxaan leeyahay madaxweynuhu wax lacag uu ku bixinayaa ma jirto inay baarlamaanka uu qabsado faratoon wasiirka hore arrimaha dibadda madaxweynuhu wuxuu ka hadlay fikirkiisa wuxuu sheegay inuu ninkaasi hoolibadar ahaa inuu ninkaasi ilaa maalintii Soomaaliland la aasaasay ilaa maanta uu odayaasha Soomaaliland yahay taa ayaan loo turjumin xildhibaanada cusub waxaan leeyahay lama hayo meel uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku bixiyo lacag meel uu ku bixiyey inuu saad u diray meel uu cid ugu diray uu yidhi soo laaluusha cid baryahan waxa ku soo badanaysay oo aan miidiyaha ka arkayay in wararka ku turkuteenka uu la dhex maraayay waan soo dhaweynayaa xildhibaanada baarlamaanka ee la doortay waxaan leeyahay xildhibaan waa la idin doortay waxa sugaysaan dhaartii sida uu dastuurku dhigaayo maalinta la idin dhaariyo hadii Ilaahay idhaahdo maalinta maxkamadda sare ku dhawaaqdo within 7 days ayaa hadii Ilaahay idhaahdo in aad dooran doontaan guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen aniga Cabdicasiise waxaan ku rajo weynahay inaad dooran doontaan guddoomiyaha faratoon waayo faratoon runtii professorkaasi waxa uu ahaa wasiirka hore arrimaha dibadda waxa uu ahaa wasiirka hore arrimaha gudaha waxa uu ahaa wasiirka hore caafimaadka waxa uu ahaa guddoomiyuhu u horreeyay gobolka sool isagoo intaaba koobsaday waxa aan jeclaan lahaa nin weynaa maanta waxa keliya tee u dhimanay tahay inuu guddoomiyaha baarlamaanka uu noqdo iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maanta guddoomiyihii baa bannaanka yaalla idinkoon labadiinna xisbi eeg ahayn maanta inuu kulmiye ka soo jeedo gobolnimadii iyo ku dhicii madaxweynuhu uu sameeyey ee uu xisbigiisa kulmiye u joojiyey waxaan jeclaan lahaa inaa labada guddoomiyana ay ku daydaano
iyaguna ay yiraahdaan maanta Cabdirasaaq oo adeerka maanta adiguna u daa waxa kaloon leeyahay Luqmaano anigu waxa ka soo jeeda qoys 400 sanado talinayay taladan garanaya guri tala taala ka soo jeeda waxa aan jecelahay inay wax gobolnimada gurigaaga waxa leeyahay gobol guuldarada gurigaaga taala guul maaha Cabdirasaaq waxan leeyahay Cabdirasaaq oo guuldarada gurigaaga taala guul maaha anigoo sharafiga mudantay anigoo og inaad xilibaan aqlabiyad ku soo baxay aad tahay anigoo og wasiirka hore arin inaad tahay howlaha guud oo soo wada shaqeynay oo dawladda hoosiyaha howlaha guud dulka ka wada shaqeeyaan waxaan Cabdirasaaq oo leeyahay adigaa ka timaado haddii adeerka markii hore ku wada tartanteen sool Soomaaliland maanta adeerka ku wada tartamina guusha adeerka aad ka guuleysataa waa sidaan maqlay adeerka quraatee ka nool maanta adeerada inaad maanta la tartanto haddii aad ka guuleysatana waa kugu magacumo oo guuldarada gurigaaga taala guul maaha hadduu kaa guuleystana isaga waa u sharaf oo uu kaa weeye waana adeerka ninkaa dheerna waxba looma tilmaamo ninkaa weynna waxba looma sheego runtii Cabdirasaaq intaasaa leeyay rag baa wada socotaan xusbi baa wada socotaan ku qanci haddii markii hore lagula tartansiiyeenaan maanta lagula tartarsiin ku qanci Soomaaliland way idigu sii jeclaanuun waxyaabaha dacaayadda ahe la leeyahay wasiirka hore arrimaha dibadda waa nin weyn tiisa iyo ta Cabdirasaaq iyo tiidi buu ismiin waxaan leeyahay Cabdirasaaq u tanaasul ragga kula socda qanci u tanaasul Soomaaliland oo dhan baa idigu jeclaana saadiga iyo mucaaradkaba.